madax kala duwan oo ka kala socotay hay'adaha laamaha dawladda iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala magaalada Berbera iyo sidoo kale waalidiin aad u tiro badan ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii ugu sarreysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee bursada magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday barxadda hore ee dugsigaasi ayaa waxaa soo buux dhaafiyay waalidiin aad u tiro badan iyo ardayda wax ka dhigata dugsigaasi, waxaana halkaas ugu horreyn hadal ka soo jeediyay maamulaha dugsiga sare ee bursada magaalada Berbera Mustafa Muuse diriye. Waxaan ka waramay munaasabadan iyo ahamiyadda ay u leedahay dhalinyarada. Ujeeddada aynu caawa xafladan isugu yeernay ee waliba waalidiintu ay maaragtay muhiimadda noo ahayd waxa weeyaan inaynu isaga waranno waxbarashada ardayda dugsiga bursada halka ay kaga jirto sanadkan iyo sanadihii dhowaayeena dhaafayba oo ah qodobkeena koowaad. Marka waxaynu u baahanahay caqabadaha aynu u baahanahay inaynu wax ka qabanno haddaynu waalidkiinahay, haddaynu maamulkiinahay, haddaynu macallimiintiinahay, maamulkii gobolka haddaynu nahay, inaynu wax isaga sheegno. Qodobka saddexaad ee ujeedooyinka aynu xafladan u qabannay waxaa ka mid ah inaynu halkan ku abaalmarino ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkii dhowaa 2018-2019. Qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey dhiirigelinta loo sameynayo ardaydaasi, waxayna ardayda ay u soo jeediyeen inay waxbarashadooda halkaasi ay ka sii wadaan. Waxaan u soo gudbayaa jaamacadda Galis University Berbera, maxay waxbarashada ina haysaa? Horta waa marka u horeysa ee waxaan hambalyeynayaa dadkii kaalmo hore ka galay dugsigan sare ee bursada. Annagu haddana jaamacadda Galis ee Berberanahay waxaan ka qayb qaadanaynaa taakulaynta iyo in dadka caynkaasa in la xuso oo la dhiirigeliyo. Waxaan u siinaa shanta qof ee u sareeyey hadiyadahoodi baan u siinaa oo halkan caawa ka gudansiinaa. Waxbarashadu ma laha weyni iyo yaraan midna ma laha. Waxaan Berbera ugu bishaaraynayaa master degreega ardaydii ugu sarreysay ee qaadatay ee ka baxday anaa ka mid ah diinsa Berbera qalin jabinaya. Waxaa yar adag baritaanka dhinaca badda. Intii anigu aan halkan joogay mas-uulka ka ahaa jaamacadda, waxaanu 20 arday ayaan ugu deeqnay waxbarasho bilaash ah. 15-kii arday ee aanu ka qaadanay bursade waxay iga markhaatiyaan maamulaha, waana joogaan wax halaal wax lacag oo ka qaadnayna ma jirto. Mas-uuliyiinka kala socotay hay'adaha laamaha dawladda, waalidiin iyo dad aad u tiro badan oo halkaasi hadalka isu daba maray ayaa dhammaantoodba waxay u soo jeediyeen dhalinyaradan ka baxday dugsiga sare in ay hayaankooda waxbarasho ay halkaasi ka sii wadaan oo ay jaamacadaha waddanka ay galaan, waxayna ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera in loo midoobo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada oo ahmiyad weyn u leh bulshada. Farxad ballaaran bay ii tahay aniga caawa inaan halka soo istaago oo runtii aan kelmad ka idhaahdo aniga oo ka mid ahaa ardaydii secondary-ga bursada ka baxday. Runtii muddo 13 sannadood ka hor ah ka baxay, isla markaana ku soo noqday oo intaan heerkii jaamacadeed soo qaatay jaamacadda Camuud macallin ka noqday muddo 4 sannadood macallinka ahaa. Waxaan jeclahay ugu horreyn halkan inaan horta ka hambalyeeyo ardayda guud ahaan gobolka Saaxil ee kaalmaha sare sanadkan ku guuleysatay sanadkan top 10-ka iskuulada dawliga ah ee dugsiyada sare. Gobolku wuxuu ka helay 2 kaalmood kaalinta 7-aad oo uu ku guuleystay arday halkan fadhiya oo ka tirsan iskuulka bursade. Kaalinta 7-aad iskuulada dawliga ah gobolka iskale oo dugsiga bursada soo hooyay, kaalinta 8-aadna dugsiga sare Sharagaab arday dhigtaba isaguna galay. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa halkan in sida uu sheegayay isuduwaha waxbarashada ama guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka waxa jirtay ardaydii scholarshipka ahaa la bixiyey inaynu helay guud ahaan 19 arday, 3 master ah iyo 16 degree ah oo ay gudbayaan dhammaantood. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waana munaasabadda ugu ballaarneyd ee waalidiinta ugu tirada badnaa ay ka soo qayb galaan tan iyo waqtiga uu furnaa dugsiga bursade ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Berbera.